sidii inuu nool yahay kama warqabaa ku marka qoryaygii shaadkaa la jaray ee halkaa ku kuusan ayuu ku jiraa ka saar baa ku ka saaro intaan caawa meelo qodo kuwaas kullii qaban maysaan adda meel dhigan maysaan kuwaas waa kuri hadhowgu ku anfici doonaa hadhowgu ku anfacaya qoryaasi hayso oo halkaa dhig boo iina tilmaan waa ku waxaan taagan nahay ilaa maarta tobankii xuduudda oon ka tallaabi karaa caawa ku gudbi karaa ee tilmaan baa kuuri gebli wada dhinacaan ka marta amba taad gebli buga tagtaan laftiin deedna ninkii dib u joogsaday ayuu aada u fikiray deedna wuxuu yidhi wadada yari jibiskaa kaluqta mar buu haa baabuur ku intaasa baabuur iyo wax kaa hor yimaadaan ha marintaa ayaa waxaan isidhi haddaad marto koonahan waa taajiyadi waa ciidankii botoreedo dhan baasa isku yeeshanaad baa isku daba yaalay xaggan haddaad marto waxa ugu yeel waa quriyi diyaaradaha iyo magaaladii magaalada cidhifkeedana waa fareer ku yaalay waa barta kii wey askartu had iyo jeer meesha waa sida waraabo kale wey waraabo halka dhesha u taallo amba meesha godkiisu iyo xaadintiisu tahay xoolaha jooga markana u gala askartuna meesha saldhigooda ah ma baadhaan de umaanta haddii cadu saldhigan dhexdiisa ay soo galo guryahan saldhiga ku dhow halka nin nabi saamiriyaan odhanaya hadduu lay soo galo maarata meelaba saldhiga amba maarata xero aan deganahay uu ku soo dhawaadane waxaan soo dhay halkan mayma kara cid markaa waxaana idhi wallaahi hadoo reerkii galaa oo hooyo iyo u taga ayaa lagu qaatay halkaas aanad ku badbaadaysaa dadna waa soo dhaaay waana ka gurigii baa nabad hooyadii markaa waxaa lagu sheegay iyadoo deen fijacsiya dadkiina waa ka soo galay buuraha qoladii aan la joogin maarata aan soo ciidan kahayn dadna waxaan isidhi hooyo aad u keliya kuleeda madibaad buurahaasay ku jajabi doontaa dhibaatay gaari doonta hooye si aanay dhibaato u gaarin ba iyadii u tago kasoo raaligeli waxaa tiraa hooye waa joogay ee habixin ee magaradas dameeshahaysa sots ayaa kuugu imid hooye guryar baa markaa aniga yaa la geliyey habeenkii mar alla markaan dhahay isu qabtaba qaylan de bilaabmi waa la soo baxaa waa la toosiyaa maxaa dhacay malaba waa socodkii iyo daalkii maanta ku soo dhacay masoodii ciidamadii wax kala dalbanaya wax sheesheegay iyo qaylii maya waxa weyaan de taas waata shaqadeeda xaggaasi ah aduu dhowr jeerba habigii la toosiyey cidii kalena inoo ugaran reerka uu mooyaane dee cid kale reerkayguna cid kale lama degana waa anagoo khali hadii aad degano dee reer ahaan maarata hadiyo jeer beeraad u degan aqal walba wuxuu degay halka beer susan ugu degan markaa shaararka lamaanaan lahayn subaxii ayaan anagu wax iska gogoynaya qoryihii iyo wixii magaradas iyo orxihii iyo wax iska jarjaraya ayay aragtay walaashay dadantay dib u booday bay hooyo tagto jiray inaku waa dhimaan waxbaa magaradas adugu way la wada dirto qof hadli karaa ma jirayd hooyo eedna suuqay tagtay waxay ii soo sheegtay markay suuqay tagtay in la hayo daawud daahir raage in la hayo oo ahaa taliyahaygid kabtan daawud in la hayo ii sheegtay waxay ii sheegtay in la hayo mahdiis xala in la hayo ayay ii sheegtay waxay ii sheegtay rag ana garan ilaa saddex nin oo kalaa in la hayo ayay ii sheegtay intaa markay ii sheegtay hooyo anugu waan iska maaragtay de reerka nawaad gubin haddana de waxa ugu lubbaa maaragtay nafti reerkii oo baabiso adigii oo dhinta adigu mata maqnaatid aakhirtu baan maaragtay gelis ku canaata
هذا واحد يقول يا سن خوري ذا لم ويان أو شح شح هو يوم يدي مكة أول اجتهاد لي هو يدي هو هوي مرتين ثاب الله هيو كور هتين إنه بمر روي كور هتين إنه أنا أبيس دي دي وتردين في روي تقوم باتي وتش halka walaal ha joogaa ee ragyaad la midka ay joogo halkaan ba ku dhawaan ku nolo maanta hadii halkaan aan ku geeyo soo jiraa waa kanina kay waxaan ogeyn lagu badbaadin baytrooy yaa noo gudbi aanu ma kaayti adduun oo kale dowid oo kale oo bal yahay ii dib isee mar qalbigeed yahay iyo walidi way habaydi marka ay dhacday ayaan kubbad balsiyaan u bixi lahayn ee u tigi lahaa adu aakhirkii halkaa waan soo horan dugo sheekeeyo ku dheeran maayo waxaan soo diyaartay markaa waxaan qiyaas aw inaan heeriyo guraha ka saaro xarkada guraha ka saaro amba heeri hoggaan aan ku qaado isagoo cadaysimo oon raba saarnayn aan kaxeeyo meel ciidan joogiyo wixii loo yimaado aan la jeedho oo ilaahay la gaashado cidii weydiisay halkaad ku wadaa talaal yaa halkaan reer ka soo rareen waayo haddaad rabi iyo wax saarto waxaan isiri waxa la odhan karaa waxbuu ku sidaayo soo goy soo celi waxa u baaritaan mad gelaysa laakiin aw ka caday ismi waxbuu saaray baa ku amba bax hooyo iyo hadhkar weydo waxay daba qaaday dheel caana iyo ay ku jiraan iyadoo barax biyo la isku daray barax ayay daba qaaday hooyo joogmay halkaa ku dhabata ku dhabanayna war sidoo ku gaamiyey waxa markaa igu jiro aniga haya dhisantari oo maraqa yaraaheen dhadhamiyey ninkii qaroodigii badnaa waxaan sii deynayaa d hooyaro ma shegi karo oo naxdin waan uga baqaya ada inay maaragtay naxdo ayaan uga baqayaa uma shegi karo marba waa fadhiistaa badan tobanta laba socdo waa fadhiistaa tobanta laba markaan dhaaqo waa fadhiistaa hooy waa calosha yar wareegaysa waxoogay ayaa caloosha yar magaraasa adu wax ciidan waxaan la kulanay 11 oo meesha boordi laeraa naga horiyey boordi xagga qadooda xigta naga horiyey oo xagga xuduudda ka soo socda iyagiina sidii unbaa ku yidhi halkanaan xoolo ka soo raraya wayna dhaafeen saddexdii iyo barkii galabnimo ee maalintii dambe ayaan ka tallaabay xuduudda xuduudda markaan ka tallaabay idhi wallaahi meeshii nabadgelyada soo gashay halkaasa ku dhacay halkaasaan ku dhacoo dhaqaaqi waaye riyaada rugi waaye dana halkii baa reer igu carartay reerkii baa yimid halkii awrka lagaga qaaday awrba halkii laga qaaday reerkii aadankii lii hoyiyey xoogayaabuu dadanbaxay waxbaa la siiyey caloosha bal inay wax joojiyaan ayaa laysku dayey dana maalintii dambe markay waxba joogsa weyda dhiigyaa lasiiday maarata ayaa maalin dambe iyadoo awrkii lagu sidoo hararay iyo xareeraha laga geliyaaba ana burada laga raray ayaa duryo la igeeyey deerna waxaan maqlay raggii ila socday anuga ka dhawasha la raggii intii tagtay waa la dilay ayay warbixintii keenay runtii dadkii aad bay igu soo ururaan halkii iswareysanay waxaa lay sheegay inay dhinteen laba nin oo arnab iyo maxaa iday ninka la yidhaha maxamed ciise lagu dilay geed balleer dushiida in lagu dila la ii sheegay waa 15 waa 11 nina wutay waxaa kaloo la ii sheegay ujiib xaaji ibraahim in isla goobtii lagu dilay markii dambe waddanka soo galeen wareysteyna waxaa la yidhi labadii meetiyey adu waad sii jeedhay iyo kii ujiib baa la israaciyo subaxii la wada qaaday labadii ayaa la wada qaaday saddexdaa sababta inay raggii wutay ka baxeen ayaa la ii sheegay ku yaroo in gajooga gebilay oo la yidhaahdo maaratay abshir abshir dhaba la yidhaa ciyaal baho inay yarbaho wuxuu ku baydhay markuu arkay halaagii iyo dhibtii iyo wixii soomaali markuu arkay reerkooda geed balaaga agtiis degay ayuu ku baray kaasina saasaa laygu sheegay intii kale inay joogaan dadana waxay sheegeen markaa leena cararayay ee rasaasta baynagu socotay inay iyaguna rasaasta soo rideen ee ku soo rideen
marka waxa ay ka reebay in ay tii yiriyay waxaan ma dareen lahaa in ay tahay rasaasdu rasaasdii ay ku jirtay ayaa marka halkaasii tan kale ee marka hadii aan idin galo marka tan shaniistii tahay way inta aynan gelin ka horraa taas adoon noo bilaabi doona laba su-aalood un ku dhex geliyo oo aad aad u soo koobto inkasta oo qisadaa hore aynu dee mar hore iska waraysanay waxaan jecelay inaan kaa weydiiyo su-aal kadib dagaaladaas 1948kii guulay ka gaareen ciidamadaasina guulihii ay ka gaareen iyaga oo ka duulaya saamayn intee le ayay ku yeelatay guulahaasi markii dambe howlgalladii aa gasheen sanadkii 1980 waxay noo fudaysay horta